kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan haddii anagu cusubtaa subscribe sare kombaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbacaa khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya iyo fadeexad culus oo kusoo baxday xildhibaano iyo saraakiil doonaya raggii gabadhii kufsaday in ay damiin ku deeyaan islamarkaasina maalin kasta ay xabsiyada taagan yihiin ayagoo raadinaya damiin inay ku sii deeyaan xildhibaano iyo saraakiil dadaal xooggan ugu jira sii deynta raggii u xirnaa kiiska xamdi maxamed ee dilay na kufsaday ehelada marxuum xamdi maxamed faarax oo dhowaan kufsi iyo dil argagax leh loogu geystay muqdisho ayaa sheegay in xildhibaano awood isbidayo iyo saraakiil ciidan ay wadaan qorsho guracan oo ay ku doonayaan inay xabsiga kaga sii daayaan rag u xiran kiiskaasi kuwaasi oo qaraabo dhow la ah xildhibaanada iyo saraakiisha madaxweyne farmaajo xubno ka tirsan ehelada marxuumadda ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqo xoog leh oo ay wadaan xildhibaano iyo saraakiil isku dayayay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan sii daynta raggii kufsaday gabadhaasina dilay xildhibaanada doonaya inay xabsiga ka sii daayaan eedaysanayaasha ayaa la sheegay inay ka mid yihiin xildhibaan cabdishakuur cali mire iyo xildhibaan faarax cabdi xasan oo labaduba ku heyb ahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo awood dheeri ahna isna biday islamarkaasina ay doonayaan in qabiilkooda gebi ahaanba fal ha geysto ama yuusan geysanin in ay awood ku sameeyaan arrintaasi ayagoo isticmaalaya shaarka madaxweyne farmaajo waxaa sidoo kale ka mid ahay dadka doonaya in xabsiga laga sii daayo ragga tuhunka u xiran maareeyaha garoonka aadan cadde iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda soomaaliya kuwaasoo iyana wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu furdaaminayo eedaysanayaasha xildhibaanada iyo saraakiisha doonaya inay xabsiga ka saaraan dadka u xiran kiiska kufsiga iyo dilka ayaa la sheegayaa inay isku heeb yihiin eedaysanayaasha xiran waxayna isku dayeen inay qaab damiin ahayn ku sii deeyaan si ay ugu suurto gasho inay baxsadaan inkastoo aysan u suuragalin waxa ay doonayaan mar allaale markii ay damiin ku sii deeyaan raggaasi inay dalka dibaddiisa u diraan amaba ugu yaraan dalkaasi kenya u diraan tallaabadani foosha xun ee ay ku kacayaan xildhibaanada iyo saraakiisha ayaa fajaciso iyo yaab ku noqotay ehelada ay kasoo jeedo xamdi oo dalbanaya cadaalad iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ayaa aad ula yaaban waxaana saraakiisha baaritaanka wada loogu baaqay inaysan dhag jalax u siinin cadaadis kasta oo ku yimaada ayna waajibkooda u gutaan si hufan oo cadaaladda ku sugan tahay si kastaba ha ahaatee xildhibaanadani fadeexadda ku soo baxday iyo saraakiishani ayaana la ogeyn in madaxweyne farmaajo uu la og yahay maadaama iminka ay u xusul duubanayaan in ay dhallinyaradaasi xabsiga ka sii daayaan dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo maalmo kadib warka soo saartay kufsigii iyo dilkii xamdi maxamed wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa maalmo kadib warka soo saartay dilkii iyo kufsigii foosha xumaa ee magaalada muqdisho loogu geystay marxuumad xamdi maxamed faarax oo aheyd gabar soomaaliyeed oo ardayada islamarkaasina aad u da'yareed war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu cambaarayay falkaasi oo lagu tilmaamay jariimo ku ah dhaqanka suuban ee ummadda soomaaliyeed iyo diinta islaamka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada waxa ay si adag u cambaaraynaysaa falkii kufsiga iyo dilkii ahaa ee loo geystay marxuumad xamdi maxamed faarax falkani argagaxa leh ee lagula kacay marxuumad xamdi waa jariimo weyn oo liddi ku ahay diinta iyo dhaqanka soomaaliyeed oo aanan marnaba loo dulqaadan karin ayaa war saxaafadeedka lagu yidhi wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay hay-adda cadaaladda ee dalka ka dalbanaysaa in kuwii falkaasi geystay la horkeeno cadaaladda laguna qaado ciqaab u dhiganta gabood falka ay u geysteen marxuumad xamdi maxamed faarax siyaahyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada doktarisa fawsiya abikar nuur iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxay tacsi tiiraanya leh u dirayaan dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii marxuumad xamdi maxamed faarax ilaahay aw naxariista ay yidhaahdeen dhinaca kale dhismaha golaha deegaanka gaalkacyo oo gabagabo marayo waxaa meel gabagabo ahay marayo golaha lagu soo xulayo xubnaha golaha deegaanka degmada gaalkacyo kuwaasi oo lagu wado in ay dhowaan doortaan guddoomiye degmo gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa si loo helo golo deegaan oo wax ka bedeli kara degmada gaalkacyo ayaa waxaa maanta tababar loo furay ergooyin soo dooranaya xubnaha golaha deegaanka degmada gaalkacyo oo ay soo xuleen beelaha gobolka mudug tababarkani la siinaya ergada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda c r d oo door weyn ku leh dhismaha golaha deegaanka degmada gaalkacyo waxa ayna hay-adda ugu talagashay in ergada la fahamsiiyo sida ay u soo dooran lahaayeen golo waxtar leh maxamed cali xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka gaalkacyo ayaa sheegay in howshii ugu cusleed hadda lasoo gabagabeeyey ayna rajo ka qabaan in dhowaan doorasho golaha deegaanka ay dhacdo
cabdishiik doon nageeye oo ku hadlaya magaca hay-adda CRD ayaa tilmaamay in ergooyinka goobjoog ahi ay maanta gacantooda ku jirto masiirka degmada Gaalkacyo lagana doonayo in ay soo doortaan golo deegaan oo waxtar leh si ayna u soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug Axmed Xasan ayaa ugu dambeyntii sheegay in ergooyinka laga rabo inay soo xulaan dad aqoon leh, waxa uuna ku booriyey in ay ka fekeraan mustaqbalka dadka iyo magaalada, soona xulaan dad waxgal leh, ayuu yidhi. Xog xasaasiya Shariif Xasan, wax loo dulqaadan karo ma ahan in madaxweyne farmaajo oo ku tumta sharciga uu wado one man show isla markaasina ay marnaba macquul ahayn. Shariif Sakiinkii hore oo dib u soo laabtay isla markaasina si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo sheegay wax waliba oo iminka saxiixayaan mahdi guuleed qadar waa sharci darro, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan oo ka mid ahay madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa si weyn u dhaliilay sharci darrada uu ku dhaqmayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sheegay inuu sameynayo wax aan hore dalka ugu dhicin isla markaasina keli talisnimo uu wado. 25-kii July sidii ra-iisul wasaare isku casilay ra-iisul wasaare khayr isku casilay ilaa maanta lama magacaabin ra-iisul wasaare wax hore u soo dhacay ma ahan, ayuu yidhi. Waa dhacday in dalku dowlad la'aan yahay laakiin in baarlamaankii oo jira madaxweynihii oo jira in dalka uu ahaado ra-iisul wasaare la'aan weli wax dhacay ma aha, ayuu yidhi. In haddana la yiraahdo xukuumaddii ayaa shaqaynaysa oo wasiiradii maalin walba sharci soo gudbinaya baarlamaankuna ka dooda waa nasiib darro, mar haddii ra-iisul wasaarihii dhacay xukuumaddiina waa la dhacday, ayuu yidhi Shariif Xasan Sheikh Aadan oo ka mid ahay madaxda xisbiyada qaran isla markaasina garabkiisa uu taagnay Xasan Sheikh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo ku tumashada sharciga u yaala dalka, wuxuuna yidhi madaxweynaha inuu ku tumanayo sharciga oo one man show uu wado wax loo dulqaadan karo ma ahan, waan ka soo horjeednaa wax alla iyo wixii ka bilowday 25-kii July. Sharci la ansixiyey ama guddi la magacaabay waa sharci darro. In dadka iyo dalka sharci darro lagu hogaamiyo madaxweynihii ay ahayd inuu sharciga ilaaliyo, inuu ku tunta sharciga dalka waa nasiib darro, ayuu yidhi Shariifka. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ayaa iminka seefta gasha kala baxay isla markaasina uu wada hanjabay filla Soomaaliya maadaama madaxweyne farmaajo uu wax walba isku soo koobay isla markaasina wasiiradiina ay wadaan sharci dadejin, taasina ay baalmarsan tahay dastuurka qaranka u yaallo. Isla markaasina Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariifka oo si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo isla markaasina macquul ay tahay haddii kursiga madaxweyne farmaajo lagala wareego wax allaale iyo wixii ay saxiixeen mahdi guuleed iyo wasiiradii dhacay in dib loo bilaabo isla markaasina xukuumadda cusub ay imaan doonto amaba madaxweynaha cusub oo imaan doono in gebi ahaanba sharciyadaasi uu laalo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aad u kacsan isla markaasina middi ku taag ayay noqotay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya. Kulankaasi ayaa intii uu socday laga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo ammaanka, waxa ayna labada dhinac si qoto dheer u falanqeeyeen xaaladda kala guurka ahi iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo raalli laga wada yahay. Axmed Madobe ayaana wakiilada beesha caalamka uu la kulmay u gudbiyey aragtida maamulkiisa ee ku aadan doorashada dalka iyo sidii marxaladda galaguurka ahi looga gudbi lahaa iyadoo wax dhibaato ahi dhicin. Kulanka Axmed Madobe la qaatay wakiilka beesha caalamka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswam, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender, iyo wakiilo kale oo ka socda Mareykanka iyo Midowga Afrika. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada kulamo ay la qaadanayaan madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada, waxa ayna inta badan kala hadlayeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii doorashada u noqon lahayd mid raalli laga wada yahay kuna dhacdo waqtigeeda isla markaasina waqti badan aan lagu darsanin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa waxaad moodaa in culays aad u xoogan uu saaran yahay isla markaasina qof walbaahi asiga oo kusoo jeeda siyaasi kasta asiga ayuu kusii jeedaa isla markaasina uu la yaaban yahay dhaqanka foosha xun uu ku dhaqmayo. Beesha caalamka ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa doorasho la wada ongol yahay mucaarad iyo muxaafid maamul goboleed uu ka maqneen isla markaasina raalli laga wada yahay. Waxaa sidoo kale ay ku adkaysanayaan in doorashada waqtigeeda ku dhacdo marnaba uusan madaxweyne farmaajo waqti ku darsanin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa aad u cakiran isla markaasina waxa ay maraysaa siyaasaddii ugu kacsaneyd adig tan iyo intii xukuumad Soomaaliyeed ay jirtay.